dhuhur wanaagsan saaxiibyaal kuna soo dhawaada warka dhuhur ee daacadda kulmiye qodobada warka dhuhurna waxaa ugu waaweyn wufdi hoggaaminayaan xaliban fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubaland oo maanta gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo madaxweynaha Soomaaliya oo qudbad u jeediyay shacabka ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ugana warbixiyay xaaladda dalka Dawladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno badan oo Al-Shabaab ah ay ku dishay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Soomaaliya oo la wareegtay hoggaaminta shirka wasiirada maaliyadda dalalka Carabta. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo shirkadda Hormuud gudoonsiiyay bilad ay ugu magac dareen Bulshakaab. Qasaaraha ka dhashay banaanbaxii rabshado watay oo ka dhacay koonfurta dalka Urdun. iyo caruur dawooyin been abuur ah ugu geeriyooday dalka Masar. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel dawooyin iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Dhuhur wanaagsan mar kale dhageystayaal waa Jimcaha ee taariikhdu ku beegan tahay 16ka bisha 12aad sanadku waa 2022 warkii uu soo saaray Farxaan maanta waxaa idin akhriyay Saciid Cabdiraxmaan iyo aniga Mariim Cabdullaah aad baad u mahadsantahay Mariyana inuu ku bilaawnay wafdi uu hoggaaminayo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubaland iyo sidoo kale xaliban fartaag ayaa waxa ay gaareen maanta degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo wasiirkii hore ee amniga Jubaland Cabdirashiid Cabdinuur wa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa goor dhow waxa ay ka way gaareen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo halkaasii oo si weyn loogu soo dhaweeyay masuuliyiinta oo maalmahan si weyn looga hadal hayay safarkooda gobolka Gedo ayaa waxa la sheegay in ay u sii gudbi doonaan magaalada Dolow ee gobolkaasi Wasiir Janan oo ciidamada dawladda iyo dadka shacabka ah kula hadlay magaalada Balad Xaawo ayaa waxa uu u sheegay in gobolka ay u soo gaareen sidii abaabul looga bilaabi lahaa kaasi oo looga soo horjeedo Al-Shabaab xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo ayaa safarka masuuliyiintan waxa ay u yeelaysaa waji kale waxaana gobolka uu galay sida ay sheegayaan siyaasiyiinta badan waa xaalad cakiran iyadoona dood badan ay ka jiraan amaba doodo badan ay ka jiraan xaalka siyaasadeed ee gobolka isla markaana uu marka ku hardamayaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudbad u jeediyay shacabka ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaana uga warbixiyay xaaladda dalka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudbad u jeediyay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka Madaxweynaha ayaa ugu horeen waxa uu shacabka ugu warbixiyay xaaladda guud ee dalka isagoona sheegay in Al-Shabaab laga adkaaday isla markaana hadda ay noqdeen kaloon ay biyaha ka gureen Reer Minnesota oo Congress woman koodi wata oo maayarkii oo maxaan ku raa inta jooga caawa looma kala maqna waa idin mahadcelinayaa soo dhaweyntaasi aad iyo aad haddii aan wax yar aan ku laabto dalkii aan ka nimiday Soomaaliya dalkeenii taariikh dheer ayuu soo maray oo dadka meeshaan fadhiya dhalinyarada in badan oo kamida laga yaabo in aanay soo dhex taagnayn muddooyinkii ay dhacayeen laakiin waa ku faraxsan haddana odayaal badan akhyaar badan in ay joogaan Soomaaliya intii ay wax dhacayeen maalin walba soo dhex taagnay ama usoo taagnay oo aan anigu kamid ahay Soomaaliya waxay soo martay waddo dheer nimankan khawaarijta ah meeshay waa fikireen waxay arkeen ummadda sidee u qabsataan meesha kaliya laga geli karo dariiqa isu wada furaayo dhex maraayo kaa waay meesha diinteena ka soo galeen laakiin waqtiga saan uu qaatay hadda maanta waa la fahmay waa lala caatifooday diinay wadaan shareecaday dhaqan gelinayaan maxaan ku yiraahdaa xuduuday oogayaan ee maxaan ku yiraahdaa intay ka dhacayaan burcad hadday jirto inay burcad yihiin la isla ogaaday sidaas daraaddeed beryahan aniga mugaan sifeynayo waxaan ku sifeeyaa xaaladda shabaab ay ku sugan yihiin inay yihiin malaay ama kalluun biyihii ka gureen ma sii noolaan karaa malaay ama kalluun biyihii ka gureen ma sii noolaan karaa
شباب مركوا هيستوري وات مادن وات مات شكدود ماداس يو مخو اوداس اي باور كاس نيا اسكله ددك سوماليه ددك الهيا اسكله اودو دن لكن فعل كان ساس ظروف تاس شباب وحاكو كانوا الهين سبب اوغا دغاي ظلمي اي سميين اوغد وا ددك سوماليه مدحوينها ايا سيدو كلا شعب كسوماليه اوغو مهد عليه سيدا مركاسي غوبالكا مينيسوتا اي اوغو ديسان مساجدي واوين اسو انا شاقاي ان ددك سوماليه ايهين كو الدين تجعل وحان فرين تمركا رير مينيسوتا ايا سومالي دا قرب جوكتا اميل كسو اي جوكتا بان اسو قدبين ايا وحيتاي دالن يرى دا قارهان سوماليا هدي خوارجتا اي نغاد داماتو مردو ان شاء الله وين دامانيسا عقبات كلو انو تاغن ماله حانو سوهاري دولد نمغا دولد محانو ناداتا انداني وحا ان وضلانا ان نو الاليس قبيل كميا وضلانا هل قبيل ما وضلانا لكن قبائلنا ما انكير اينو قرن قبيل ما اسلام قولان قبيل كوا قرن هبلو واكي مجرتو قبائلنا وضلانا كل جين لكن قبيل كرير قرع ليرا جغرافيك لوكيشن ير او صوماليا كمتا او دقن يهي صوماليا او دن ما دقنا هل قبيل او صوماليا من راس قبوني الى راس عصير دقن بياجرة قبيل والبميل ير او انتنا داوك عدو شان كيلومتر انت داوك عدنا شان كالها دي او بادتا دم او دقن يهي ساسو كو يمدي ادي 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 وقت او ديرادي وقت دبنا والجوغا ادي ادي او ما سنتاي وحان لاي هاي صوماليا عصب وا عصب بريي سيدا ادويدو با اي سوسو بدبدليساي ايان انو سوب بدلينا سومالي عصبان لا ايمانينا حدان كفكرينا سومالي دا سيدا ويكانيسو نقشديدان سمينينا وا دبا كعينا الى مش ودبيس ان ان جعلناي ان غارنا ان غارنا دي الله يراد وزيركو ما سنيا marka somalidaas u diyaar garoobo dhalinyaro mar dhaw u diyaar garoobo dalka ina ku soo laabtaan hadii alle yiraa ugu yaraan fasaxyada marka la qabo iyo winterkaano kale marka qabowga jiro waaw waaw hooyoyinka iyo aabayaasha inay soo laabo doonaan laakiin dhalinyaradana sidoo kale aan leenahay waxaan rabaa dadka reer Minnesota hal mid caawa inaan ugu bishaareeyo dad Soomaaliyeed oo isla jooga oo meel degan oo dana Soomaaliyeed oo dhan lahatiin dhaqankii diinti waa ilaaliseen masaajid badanna waa dhisteen waana u istaagteen ummadaha islaamkaana waxaad u noqoteen role model lagu daysadaad u noqoteen aad iyo aad ayay runtii sharaf sharaf adduunye iyo mid aakhiraba u tahay waxaan rabaa marka dawladda Soomaaliya waxay rabtaa ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya ayaa bulshada ku dhaqan dalka Mareykanka ugu baaqay in dalkooda ay maalgashadaan isla markaana ay garab istaagaan dawladooda dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno badan oo al-shabaab ah ay ku dishay deegaan ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya وزير كوحيقين كوزارد ورفافين تا سوماليا عبد الرحمن العدالة ايا كهد لي هولغل ساعده لسودا في كهد عي ديگان كغولان اي قبل كشبال لذا ديحي او لغود لي تروكو دو بغول ديغا لامي او كتر سنال شباب هولغل كانو يسوغو جري دو قين عرق اه ايو وير رتوسا ايا كهد عي تولاد جوحي او هوستا كغولان اي قبل كشبال لذا ديحي هالكاس او يكوسونا ايان بغولال شباب اه وزير كوحيقين كورفافين تا او شر جرا ادغبتي ayaa sheegay in ilaa 88 dagaalmo al shabaab ah lagu dilay weerarkaas isla markaana meedad ka 32 kamid ah la aruuriyay lana aqoonsada halka tiro kale la aqoonsan kari waayay si gaar ah waxaan jeclahay inaan faahfaahin ka bixiyo hawlgal si aad ah loo qorsheeyay oo 48 saac la soo dhaafay ka socday deegaanka lagu magacaabo Juxay oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe ee hoos tagtana magaalada Guulane halkaas oo ah dhul hawd ah oo maleeshiyaadka khawaarijta ahaa ee maalmihii la soo dhaafay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeelaha Dhexe laga ceyriyay muxuu ahaa ay isku urursanayeen dhulka hawdka ah oo isku deeyeen in ay isku qariyaan hawlgalkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda ee Sardoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee naga taageera dagaalka khawaarijtu iyo sidoo kale dadka deegaanadaas ku nool ay ku jireen
ayaa laga gaaray guul weyn ciidamada qaranka ayaa ku guuleystay in ay jabiyaan maleeshiyaadka halkaas isku urursaday oo isku dayay in ay ku dhex dhuuntaan oo difaac ay ka dhigtaan ama meel ay isku urursadaan ay ka dhigtaan deegaanka Juxay. Hawlgalkaas oo ahaa runtii aad u xooggan waxaa lagu beegsaday goobtaas oo ay joogeen dhowr boqol oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, kuwaas oo ciidamada qaranku runtii ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in ay burburiyaan deegaanka Juxayna si buuxda ay gacanta ugu dhigeen oo hadda ay ku jiraan howlgallo nadiifin ah. Intii uu socday howlgalkaas, ciidanka qaranku waxa ay runtii jab aad iyo aad u weyn gaarsiiyeen maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee halkaas ku jiray. 88 ka mid a maleeshiyaadka ayaa la xaqiijiyey geeridooda in halkaas ay ku dhinteen, kuwaas oo meydadkooda hadda ay ku howlan yihiin ciidamadu in ay soo ururiyaan. Marka waxaan xaqiijin karnaa geeridaas khawaarijta soo gaartay iyo in hadda si buuxda deegaankaas ciidanku ay gacanta ugu hayaan oo uu ka socdo howlgal nadiifin ah, iyo in dhaawacyadooda iyo meydadkooda khawaarijta laga soo hoos ururiyo dhulka geedaha ah ee ay ku hoos dhuumarayaan ama ay ku hoos dhinteen. Al-Cadaala ayaa geesta kala sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen saanado ciidan iyo hub fara badan, kuwaas oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen weerarada ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ugu baaqay dagaalamayaasha kale ee kooxda ka tirsan inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo runtii Ilaahay mahadiis ciidanka qaranku ay ku guuleysteen oo halka ay kula wareegeen saanad ciidan oo iyo hub runtii kala duwan oo nuucyo kala duwan leh, kaasoo boqolaal gaaraya, islamarkaana hadda ciidanka qaranku ay muxuu ahaa gacanta ku hayaan hubkaasoo ah kii khawaarijtu ay u adeegsanaysay in ay dadka Soomaaliyeed ku soo weerarto oo ay ku waxyeelayso. Deegaankaas waxa uu ahaa runtii deegaan istaraatiiji ah oo muhiim u ah xasiloonida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, iyo dhammaystirka howlgalka khawaarijta looga nadiifinayo Hir Shabeelle oo runtii meel fiican maraya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababtaas ayaana keentay in ciidamadu ay howlgal aad u abaabulan ee 48 saac ee lasoo dhaafay muxuu ahaa deegaankaas ay ka fuliyeen, kaasoo si wanaagsan ku soo dhammaaday. Intii howlgalku uu socday waxaa ku shahiiday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaahay shahaadadiisa u aqbalo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay 4 askari oo ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaas oo hadda ku jira xaalad daaweyn ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga rajaynayno inuu siiyo caafimaad degdeg ah. Intaas ka sokow, waxaan bogaadinaynaa runtii oo aan u hambalyeynaynaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida ee u taagan in ay naftooda u huraan in ay dadka Soomaaliyeed isaga dhigaan weerarada khawaarijta oo doonaya inay qof kasta ku dilaan gurigiisa iyo goobta uu joogo. Ugu dambeyntii waxaan baaq u diraynaa mar kaleeto maleeshiyaadka khawaarijta ay qaldeen, horjoogayaashu ay qaldeen, oo aan leenahay waa arkaysaan meesha xaaladdu ku socoto. Waxaa idiin furan inaad soo noqotaan, waxaad haysataan fursad. Madaxda qaranka ayaa idinkugu celcelinaysa oo idinlaka soo taga. Kuwiinna soo tagay waad mahadsan tihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay inay idin soo dhaweyso. Juxay waa deegaan istaraatiiji ah oo muhiim u ah howlgalka ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka iyaga oo halkaasi ka wada howlgallo iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa la wareegtay hoggaaminta shirka wasiirada maaliyadda dalalka Carabta oo sanadkan ka dhacay dalka Suudaan. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka warramaysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud, oo ay weheliyaan safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan, ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan uga qayb galay shirka golaha wadamada midowga dhaqaalaha wadamada Carabta oo sanadkan ay shir gudoomisay dowladda wadanka Suudaan. Wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan marxaladda dalka Soomaaliya iyo sidii dib u habeynta maaliyadda loo dhameystiri lahaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha dinacfinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madaxda wadamada Carabta ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhaqaalaha wadamada Carabta. Gabagabadii shirka, dowladda Soomaaliya waxaa lagu wareejiyay shirgudoonka oo gudoomiye looga dhigay wasiirka maaliyadda, kaasi oo xilka ahayn doona sanadaha soo socda. Waxaana markuu shirku dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka warbixiyay muhiimadda shirka. Maanta waxaan joognaa Khartuum, Suudaan. Khartuum caasimadda Suudaan, waxaa loo qabtay shirkii 115-aad ee muxuu ahaayey wasiirada
ururka ku midaysan wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha een halkaas oo runtii muxuu ahaay lagu la fagurayay doorkan maanta arimaha waaweyn ay ka midka yihiin een ka hortaga abaaraha iyo muxuu ahaay cunta la'aanta een waxyaabihii markii aadka looga hadlay bay ka mid tahay muxuu ahaay runtii barnaamijka iyo qaraaraadka lagu qaatay sidii looga shaqeyn lahaa saddexgalka dhaqaalaha dawladaha carabta aynu ka midka nahay iyo muxuu ahaay sidii la iska kaashan lahaa cunta yarida adduunka ee muxuu ahaay si koraysa oo sanadahan dambe runtii meel xun gaadhay innagana Soomaali ahaan inagu reebtay raad weyn oo aanu la tacaalayno runtii abaaro iyo cunto la'aan aan la tacaalayno marka maanta runtii sharaf bay noo ahayd inaanu ka soo qayb galno sharaf bayna noo ahayd in lanagu soo wareejiyay gudoonkii muxuu ahaay shirkaasi ee sanadkan soo socda in aan inagu la wareegno Soomaali ahaan adkaasi wuxuu u dambeeyay warkii wariyaha deeqa Maxamuud Maxamed markana golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa shirkadda Hormuud gudoonsiiyay bilad ay ugu yareen bulshakaab warkan waxa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa qabtay xaflad weyn taas oo loo magacdaray barnaamijka bulshakaab oo lagu abaalmarinayay shirkadda Hormuud oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya isla markaana soo shaqeeyay xilli adag munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaano mas'uuliyiin ka socota shirkadda Hormuud madax ka socota dawladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada inta ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa looga hadlay sida ay Hormuud u garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay xaaladda adag tahay isla markaana waxay u qirteen golaha abwaanada in shirkadda Hormuud ay tahay shirkadda kaliya ee garab istaagta shacabka Soomaaliyeed gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Xirse Dhoox Maxamed Wahliye oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyay sababta ay Hormuud ugu garteen inay bilad gudoonsiiyaan golaha abwaanada Soomaaliyeed wuxuu guddi u sameeyay yaa wax ku tara ummada Soomaaliyeed yaa dhibaatooyinkooda kaba yaa meeshay ka liican ka kaba yaa abaaraha kaba curyaaminta yaa kaba indhoolayaasha yaa kaba kuwa dhagoolayaasha yaa kaba kuwa qaraxu naafeeyay oo isbitaalada yaalla yaa kaba kuwa liita oo danyarta yaa u taagan kabidda ummadan waxaan baarnay shirkadaha waddankeena waxaana soo qaadanay shirkad kamid ah waa tii shirkadaasu ma isweydiin kara gabadhaan nagu soo koosocda bal caawa aan baranno shirkadda anigu magac darayno bulshakaba uu istaagay hal mar Hormuud insha Allah Hormuud waa hee hal noo irmaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda oo isku jiray madax ka socotay warbaahinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagana waxay sheegeen in shirkadda Hormuud ay tahay shirkadda ugu fiican dalka isla markaana garab istaagtay shacabkeeda yaani meel kale kuma ka gobol degmo tuulo meel ayna gaarin gacantooda ma jirto si samafal ay ku gaarto si ganacsiga ku gaarto aad baad ugu maasantay runtii ganacsigiin ee samafalkiina runtii waan mahadinaynaa Hormuud taaragtii iyo nade waa qabashe ya meel la sheenay anin ko soo ku weynahay kaantar ka sheegay ama Hormuud way buuha wadanka oo harba kadiyay haraabo ulus kadiyay dadka shal haadano arlada xaaluf nagatay halin kon roogna milskal hariira ilskal hadal oo toon online dadka lamb hirqaade lanki oo hirqaade ilanki habaabay oo doon roor ii inta yarta ay Hormuud aan ka qaano inaan waxay raan ku iraahdo een horta wixii laga sheegay waa run Hormuud halkaan inay bulshaka bataa waa xaqiiq doodna kama tagna annaga marka warbaahin aan marka loo fiiriyo anuu inta warbaahinta ku jiro oo dhowr 12 sano ah iyo wixii ka horeeyay waxaan xasuusanahay ama aan maqlayay ama aan sheegaynay waxa weeyaan Hormuud ayaa dad baahan caawisay ama fatahaad ama masiibo ama dab ama isbitaal motor geysay ama mukeef geysay ama caawisay ama sariir geysay wa ila markii dambe ay sameysay hay'ad jiraada Hormuud Foundation Abaan Ismaan Cabdullaahi Goore oo ah maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliya isla markaana ka qayb galay munaasabada ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Hormuud ay si weyn u garab istaagtay shacabkeeda loona baahan yahay in sidaasi si la mid ah loo garab istaago taariikhdeeda hadii la ku roohay laba koobi karo
maalintii la furayay adeegii la dhihi jiray sad service ayaa laygu casuumay xafladdaas. waxaan codsaday maalintaas Hormuud dabdamis inay u keento suuqyada Muqdisho oo markasta guba jiray. waxaan dhiri laba dabdamis aan ka rabnaa suuq Bacaad iyo suuqa Bakaara. isla markii ka jawaabeen ayagoo yiri bil gudaheeda ku keenayna. maanta waad ogtihiin oo suuq iska dhaafay guri kasta oo gubta daqiiqada kadib waa dul taagan yihiin. marka baahida bulshada meel kasta iyo qayb kasta oo liidat waxaad u qabtaa dareenkoodu inuu ogyahay oo la socdo. waxa ay ku baraareenna waxa waaye waxa ay bulshada ka heleen ay ku celiyaan. Hormuud kolleyba dad milyan ka badanaa ku nool kaba soo qaad kumayaala ka shaqeeya qof kastana haddii alla guryo 10 kala ku sii dul nool. marka intaasoo ummadaho ku nool iyo inta ay sabanfal wax ku gaarsiiyaan intaba haddii alla ku roon yahay ilaahay waa ka abaalmarinayaa waana ku barakaynaya. marka anigu waxaan idhaa Hormuud waa hantidaada, Hormuud waa hantideyda, Hormuud waa hantideenna. hantiduna haddaad ogtihiin iyo guushu seen beegree waxay leedahay cadow badan ay leedahay. sidaasoy tahay hantidaas ummadda ka dhaxaysa cadow badan ayay leedahay ama mid dalka ah noqoto ama mid dibadda ah noqoto. golaha abwaanada Soomaaliyeed ama abwaanka Soomaaliyeed haddii alla ku roon yahay waa dhacdaa qof shaqsi dhuuna qaataa hoola isticmaalo suugaantiisa laakiin intaan inay haddii alla ku roon isku raacdo been ma dhacin weligeed mana dhici doonto. waxay caddaynaysaa in golaha abwaanada Soomaaliyeed bulsho kaba u bixiya xaqiiqinita. marka waa bulsho kabo allah kabo cadowgana allah ka qabto. cid kasta oo Hormuud dhibaysana waxaan leenna cagta hoosteeda. shirkadda Hormuud ayaa in muddaha dalka ka shaqaynaysay taasi oo bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn u garab istaagtay haba ugu badnaadaan kuwa danta yar ee markaasi qaba baahiyaha gaarka. halka warkaas aad kala socotaan waa raadiyo Kulmiye. dad shacab ah oo caraysan ayaa banaanbax khasaare kala duwan sababay ka dhigay magaalooyin ku yaala koonfurta dalka Urdun. banaanbaxyaasha ayaa ka dhashay qiimaha shidaalka oo sare u kacay taasoo sababtay in dad badan oo shacab ah noloshooda uu saameyn ku yeesho. war qoraal ah oo soo saaray booliisku waxa uu ku sheegay in rabshadaha uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan booliiska isagoo la tacaalaya rabshadaha ka dhashay sicir bararka shidaalka. ilo ka tirsan booliiska ayaa goor si horeysa sheegay in askariga ay toogteen rag aan heebtooda la garan kadib iska hor imaad ka dhacay deegaanka Xuseena. ilaha ayaa sheegay in 4 kale oo booliis ahna ay dhaawacmeen. guud ahaanna warkii waa naga intaa. warka maanta Saciid iyo Maryam ayaa soo jeedinay.